ye badan oo dadka xoolahooda lagu guranayo wuxuu waxa soo baxay barnaamij qofku uu lugaynayo talaabo kasta lacag lagu siinayo ma maqashay ya maanta lay weydiiyey laba cisho ka horna burca laygu weydiiyey mashaadkii madiina isla su-aashaas aada baan u yaabay halka la maray hadda lug baynu ku nimid dad badani waa lugeeyeen kii gaari wateena baarkii kuu soo dhigto meesha lug buu ku soo galay intaa yar baad lacag ku helaysa haddii la yidhaahdo 24 saacadood intaad lugaysaba tallaabadiiba 1,000,000 baa lagu siinaya lacag ka yar ma isticmaalo dee ummaduba waa lugayn lahayd laakiin kaa lacagta ku siinaya sababtuu lacagta kuu siinaya waa maxay kulliba waa la lugaynayaa maxaa isaga u soo noqonay ta kale caalamkii waxaynu joognaa koronaha laga soo baxay sicir barar baa ka dhacay yurub iyo maraykan baa wasaaro la qaylinaya lacagta hadda lugtaada lagugu siinaya maxay tahay oo wax la yaab lawey barnaamij baad soo dejisanaysaa waxa weeye tallaabadaad qaadaba lacag baad ku leedahay tii ilaahay waynu haynaayo masjidka haddaad u socoto tallaabo kasta ajar baa lagaa siinaya taa aakhiraynu ku ognah laakiin tallaabo adduyo lacag lagu helay wax waxa weeye la yaab lawey iyada waxyaabo badan oo noocaas oo kale ah oo maalin walba soo cusboonaanaya oo aan suuragal ahayn waxyaabaha dhaca waxaa ka mid a dad baa kula soo hadlaya waxay ku odhanayaa waxaa ii soo dhacday abaalgud baa ii soo dhacay meseejyadan iska soo dhacay caalamka ka soo dhacay waxaad ku guulaysatay $5,000,000 nin baa iimo carabidaan aqoona wuxuu ihi warbaliye eg nimankani maxay leeyihin waxaan $5,000,000 baa ku soo dhacday ba yidhi abaalguda gaadhi noocaasana waad helaysaa waxbaa loo ballan qaado laakiin telefoonkaa la soo hadal waxaan ku yidhi yaa waqti lagaaga lumina telefoonka aada la hadlaysaa waxa yara rasiidkay kugu jira ayaa lagaa shubanaya ama fayras baa lagu soo diraya oo baswordadaada la xadaya siyaabo kalea lagu xadaya ninkaaga yaree burca jooga nin jooga baa halkii jayna jooga ayaa $5,000,000 igu yidhi waad ku guulaysatay caalamka xaggee ka dhacday adduunyaa loo wada ordaya mar waxay la soo hadashay inan tuulo joogta waxay tihi islaan yaroo caddaana xoogaa ingiriisi ay barato social media islaan yaroo ingiriis ay iska heleen dabadeedna waxay tihi $10,000,000 waxa weeye xoolo badan baan leeyahy waan dhimanaya waan gaboobay $10,000,000 baan doonayaa meelaha kheyrka in la geliyo haddaad kaniisad ku dhisaysay haddaad masjid ku dhisayso aday kuu taallaa laakiin inaad kheyrka gelisaan doonay way ila tashoto waxay tihi hawshaa ka war waxaa ku yidhi waqtiga iskaga lumin baan ku yidhi qaar badan waxaa ku dhacday inay lacag shubeen $100 soo shub siistamkii baa socda waa isasajilaadii baa socota foom baa lagaa buuxbuuxinaya $50 soo dir $10 soo dir $20 nin loo ballan qaaday $1,000,000 ayaa wuxuu doonayaa $1,000,000kaasi uu u helo inuu lacag bixiyo waxa loo socdaana waa $10,000 wey waxaan waxaa u tusaalaynayaa waxa aada u soo badatay alkasbu sariic si deg dega in loo faa'iido waa ta keenaysa baraamijtan aadka u badan jiifo jaq iyo waxa la midka ah in mar walba weji cusub iyo qaab cusub laynoogu keeno waana halka laga halaagsamayo alkasbu sariic waxaa ka mid a addamac wa cadamu lqanaaca inuu damacu bato qanaacaduna ay yaraato wax ku filan buu haystaa wuxuu doonayaa inuu ka kordhiyo wadda xalaala u mari maayo wadda xaaraana u maraya wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam qad aflaxa man aslam waruziqa kafaafa waqanacahu allaahu bima aataa waxalliibaanay oo guulaystay oo badhaadhay adduunya aakharaba qof ilaahay isu dhiibay wax ku filanna ilaahay uu siiyey mar saddexaadna wixii la siiyey ku qancay oo ilaahay ku qanciyey oo ay ku filan tahay wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam irda bima qasama allaahu lak takun aghna annaas wixii ilaahay uu kuu qaybiyey ee uu kuugu talagalay ku raalli noqo oo ku qanac waxaad noqonaysaa dadka ka ugu qanisan baad noqonaysaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam kaa ku sii fogaan maayo waxaan uga gudbayaa dabcan waxaa ka mid a jahli dad badan inaanay aqoon u lahayn
أحكامته حراشة يا حارد تضبضني إن الجهلك جسوا يهين سامنتا حاران إلا عنا أيكو كين يسو دين تودا قلب جودا دقن كودا أبد كودا حلو هودا سامنتا كويا لنا يسيا عواقبتها الدنيا أخرى كويا لنا يسو إن الجهلك جسوا يهين واكمدوه وحسيك وبرت المامية حول حاران هذا دمت ما حكى دلني الدنيا آخرة وينسكو قاضينا كو الدنيا وحكى دلني ظلمة القلب وفساده قلبي جاقو إنه فسهاده قلبي جاقو إنه حماده قلبي جاقا مجدي إنه دقو قلبي جاقا خيرك إنه كي يراده وناقا يصم فلك يا عبادوين كإنه كعاجسه إنه أدقى نقلاده حمانتا إيا الشركة إيا فسادك إن بضوان مقشين قول هذا الدفاع يسقاتك بحيلة وأقود أولي حلبوا هابا لغيا باكوا مسجدك كو ذكريه لكن ما أنت حالكي سوى نقرائن قادك يوحا كدلاني إن حاران لغوصو شقيساني إساقان وحوي حاران لغوحناي تمرك كبردة فرديانا لو تريسي يا مقشنك أهب البعض عنا إن أنت يري كبر كفرديو تريسي طبعا أنت مدبا مدبوك عنا يا مدبا مردو صوتي غني من لا مردو فو صوتي غني كوغو دنبا يوغو قاد كبضا أيا سوهر يا كبردة سيدة ويني هدو دي هلا يهدو وايب إساقا كبردة كو سوهر مركا نكي دم أيا مكعبا لورني marka qaar bay tii gil hore buu xodo dhameeyaan ayay ku yiraahdaa kuwa kale hor ma baacdaad u raaysaa meesha ka ka kasi socdo ninkii hebel ma baacdu cunay waxaan uga jeedaa anoo aan ku sii fogaanay haaraantii uu cunayay baa waxay gelinaysa intaas oo nooc haaraana haduu qaadkii waayo uu dawarsanayo oo shaxaadaya shaxaadkuna waa haaraan hadaan qofku baahnay qaab majintii qaadka ayd buu soo shaxaadaya حرام بيكو سو جلس يدي بو عنايا حرام نوك الدنبي سينايا عبادو ينبضن يدنبي يبضن بيكلينيس نبو عليه الصلاة والسلام حديث بخاري مسلم وكينو شاق إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات حلاشنا وعدهي حرامتنا وعدهي وحو نبو شاق حديث كالقبديس ألا وإن في القلب ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب علماء وحي كقات حديث كابلو يدمات حلاش إلا عنه إن السامين وين كل ذهي قلبه إنو هقاقه حارات إلا عنان وحي السامين كل ذهي قلبه إنو فسهده وحماده قلبه أقوى حماني قضب كاللبات سامين تحارانت وأيلاد أي وحكم إذا شركا وح أمضنانا يو حقل مركي شنا إيا النار نقطة نارتا وحقل عرنا نبو عليه الصلاة والسلام أيما لحم نبت من سحت فالنار أولى به هلب كستوك كبعي أو ككري أو كناحي حاران كناحي وحيسكلة أو حقل نار با وحقل وحن نبي الشيخ عليه الصلاة والسلام إن ناسا حديث البخاري إن ناسا يتخوضون في مال الله بغير حق فلهم النار يوم القيامة تطبع حوله إلهي ونح ضبالنا سي حق دراء أو حارانا تطكاس نار بيليه أو أي متيسرية.